هسه راح اسلبي سننا يا سمان وبرام بكاء بروح اسلبي سننا ايش لي ذا او بلني او لو قاعدي سو لو قاعدي يا دمر كما البنتو اه وحالي بقل وحوي انتجريشن بقل كان لي ذا anigu waxaan nabcay dadka maaragtay dalka burburiya oo maaragtay dhibaato ku sameeya, laakiin soomaali dhan waan jeclahay. Waxaan aaminsanaysaa inay yihiin dad siman, laakiin qof hadda arko qof wax caynaayo oo qabiil caynaayo oo daraki sheegaayo waa waaye isagana waxa waa arrinta lagu sheegaayo. Soomaali fiican haddaa tahay esta waa ka hela abo bilow yoo la yiraa inta jeer aad dhabayta waa yaalka yar waa loo daayay beesha kabebey waa loo daayay beesha tarweyne